qaar ka mid ah odayaasha iyo bulshada magaalada ugu jaale ayaa buuqday qoys haysta caruur aan lahayn dubka sare ee jirka aadamaha caadiga ah, waxaana ay sheegeen in ay la qaybsanayaan dhibaatada. Hooyo Farxiye Axmed Yuusuf, oo ah hooyada dhashay caruurtani aan lahayn dubka sare ee jirka oo xilligani dhaxanta ay dhibaato badani ka haysato, gebi ahaanba jirkoogu u dildilaacay, waxaana ay ummadda Islaamka ugu baaqeen inay soo caawiyaan si caruurtani aan lahayn dubka sare ee aadamaha loo geeyo dhakhaatiirta caalamka, iyagoo sheegay in dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin siday hadalka u dhigeen. Waxaan halkan isugu nimid hooyo Farxiye caruurteedaasi haddii la ydhaaha muddada dheer xanuunkaa, haddii alla ilaa la noolayd muddo dheerna, haddii alla qadaro ummadda muslimkaa inba meelu joogaba in lagu caawiyo. Culays fada badani soo maray, hawsheedu aad iyo aad u fara badan tahay, xanuunkaasina waxalla waxa dalka gudihiisa laga qabaya dibad mooyaane aynay jirin. Hooyo Farxiye, waxaan doonaynaa in dadka Islaamkii soo kaalmeeyo u gargaaro hooyo Farxiye. Arrinkeegaas aad iyo aad buu dhibaataynaya, aad buu ugu culus yahay ummadda Islaamka, inba meelu joogaba in lasoo caawiyo hooyo Farxiye ayaan doonaynaa. Hooyoyaal, jirka waad arkaysaan, nidaamkooga waad arkaysaan, waa saddex caruura oo aad iyo aad hawshoodu ugu adag tahay. Hooyo Farxiye, aad bay culus tahay arrinkeegu. Waxa weeyaan hooyo Farxiye, ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa in lasoo caawiyo oo wax loo qabto oo loo gargaaro. Maqlayaba jirkooga iyo nidaamkooda iyo dhibtooda in badanna ay haysatay dhibaatadaasi oo ay ku samirsanayd, awooddeedii way ka baxeen oo waxay awoodi karta maaha. Waxaan leenahay ummadda Islaamka, ama dalka ha joogto ama dibaddiisa ha joogto, waxaan leenahay in wax looga qabto, wax lala qabto, ama gudaha ha lagaga qabto dhakhtar, ama dibaddaba ha loo awoodo. Waxaanu ummadda Islaamka codsanaynaa inay ka soo caawiyaan Farxiye Axmed Yuusuf oo dhibaato badan caruurta la soo tacaashay oo awooddeedii ay ka bateen ay ka baxday oo aanay awood u haynin. Waxaan ummadda Islaamka codsanaynaa inay ka soo caawiyaan gabadha. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka ah, waad aragtaan horta ummadka nimcada haysata, alxamdulillah ilaahay baa wuxuu keeniba ka cafa. Ummadda Islaamka horta waxaan leeyahay dal iyo dibadba meel ay joogaan haysa duceeyaan, wax walba ducada ka bihiinsan, in ilaahay cudurka caafimaad iigu bedelo, culayskana ilaahay fudeyd iigu bedelo, samirkii nebi ayuu saadiqana ilaahay siiyo. Hawshan in badan waa liiga soo caawiyay ummadda Islaamka, intii ka soo caawisay wax ku qabatay karta geystay, waxaan leeyahay jasaallah khayr jasaallah khayr. Marka imika ta hawsha culus horta dalka dib uma taalo, ubadkana dawo looma hayo. Maxaan ku dhahay, meelo badan baan maray, dalka dib uma taalo, dibadda la leeyahay dibadooda way taalaa, meel taalla ilaahay baa og, mana aanu awoodi karo. Tiimka ilaahaysina ilaahaynasi waa 18 jir, way taariibtay, magafaa gacanta ku haya. Marka wuxuu doonayaa $15,000, ma awoodi karaan $15,000, maha $200 ma awoodi karo, mana garanaya magafay. Hooyo caruur xanuunsanaysa haysatay ma garanayo, 8 caruur ee raacday, 7 kale waa laga bixiyey, tayada ayaa weli bilaa lacaga. Haddana alxamdulillah ummadda Islaamka waxaan ugu baaqayaa, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday culimaaudiin tahay, hadday bulsho tahay, dal iyo dowlad soo garab joogsado ubadkan, hala soo caawiyo, waxaa laga soo saaray inan tayar magafe. Dalkaana si ay ubadkaasi dawo u helaan 6 iminka ku hayay. Maxaan ku dhahay, waxbayraatee u kordhay waa kanoo ma arkaysaan, wax u kordhay ma arkaysaan, wajaalo kalena kuma noolaan karaan. Haddana halkan waxaan u keenay iminka tii ilaahayna si markaan waayey, sidaa awgeed baan u keenay oo ummadda Islaamka ugu baaqayaa. Marka dhaxantan iminka dhibaatada, wallahi dhibaato badan baa ka haysata, ma kacaanba iminka tan waad aragtaa cagaa ka xidhxidhan tahay oo marooyin bay isku xidhxidhay, kan oo kale iminka habeenadan muu seexan uu wada dilaacay. Marka alxamdulillah wuxuu ilaahay keenay bay isaga ka cafeen, kan iskugu kaaya keenay. Annagu waxaanu nahay run ahaan jaarkii baan nahay, ehelkiina waanu nahay, in badan ayay gabadhani maxaan ku idhaahdaa caruurtan dhib la soo mudatay, haba ahaatee haddana way iska samirsan tahayoo aad bay u samirsanayd, sababtoo ah waxa weeyide way iskaga ilaahay bay markaa rabbi subxaana wa tacaala ayay ku kalsoonayd oo waxay tidhi waan ku qanacsanoo way iskaga qanacsanayd. Haba ahaatee haddana wallaahi dhib weyn waxay u geysatay inanta markaasi magafuhu ka haysto ee $15,000 la yidhi bixi, ee caruurihii kalena laga bixiyey iyadiina maxaan ku dhahay ma awoodo, qoyskayagu waa dan yar,
oo ma awoodeyno inaannu markaasi ka bixino ma awoodeyno waxaan ka codsanaynaa dawladda iyo shicibka iyo dadweynaha waxaan ka cabsoonayaan ka codsanaynaa ilaahay dartii ilaahay weynimadooda inay wax uga soo bixiyaan maalinta yowmal qiyaamana maxaan ku idhaahdayay inay maxaan ku idhaahday miisaanka xasanaad ilaahay ugu dari doono ubadkan kalena waxa weeyi halkan wax dawo oo u taala ma jirta baa la yidhi dibadda markaasi dalka waxba uma yeelan dibadda mooyaane haddaba ilaahay dartii ama dhaqtar ha ahaado ama dadweyne ha ahaado ama dowlad ha ahaado ilaahay dartii baan doonaynaa in loo soo caawiyo weynanimadiisa ilaahayna miisaanka xasanaad ha idinka dhigo dalkana ilaahay haynoo barakeeyo dowladda ilaahay haynoo barakeeyo ilaahay haynoo barakeeyo markaa dadweynaha iyo dadkaba ilaahay haynoo barakeeyo Sakariya Nuux Ibrahim CBA TV magaalada Wajale Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees tayo waa telesom